wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaraddaasi oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa saaka kormeeray xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay gobolka Saaxil iyo sidoo kale dhulka ama aagga cashuuraha ka cagan ee loo yaqaano Free Zone ee dhismihiisu socdo ayaa xarunta shirkadda Shafa Alnahda iyo weliba shirkadda DB World iyo madaarka weyn ee ku yaalla magaalada Berbera. Waxaana ujeedka safarka iyo kormeerka wasiirku ahaa sidii shaqaalaha kala duwan iyo sidoo kale duruufaha iyo caqabadaha kala duwan ee shaqaalahaasi ay ku shaqeeyaan ay u soo gal lahaayeen mas-uuliyiintaasi. Isduwaha wasaaraddaasi shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil Farxaan Maxamed Suldaan Rakadi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaasi Mukhtar Yuusuf oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerkaasi. Kulowaa waxay ka mid tahay kormeerada shaqada ee uu mar walba sameeyo madaxa markii koowaad si ugu koorgalo xaaladda shaqaale ee gobolka iyo degmadaba. Runtii wasaaraddu maalmihii u dambeeyay bilihii u dambeeyayba waxay soo saartay go'aamo adag oo ka dhan ah shaqaalaha, kuwa muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibtaba. Dadaalkan waxaa kow ka ahaa wasiirka oo hormoodka ah sida uu u suurtagelin lahaa inuu go'aamo ku saabsan shaqaalaha soo saaro, tiibuu dabagelayaa, tiibuu u socdaa. Kormeerkan wasiirku hogaaminayo waxay qayb ka tahay kormeerada dadaalo isdaba joog ah oo muddooyinkii u dambeeyay lagu hubinayay xaaladda ay ku shaqeeyaan guud ahaan shaqaalaha Soomaaliland. Waxaa lagu hubinayay xaaladda ay shaqaaluhu ku shaqeynayaan, sida goobta shaqada looga raacayo, xeerka shaqada, badqabka, nabadgelyada iyo caafimaadka shaqada, iyo guud ahaan qodobada ku saabsan heshiiska shaqada oo aanu hubinaynay inuu waafaqsan yahay xeerka shaqaalaha raydka ah. Wasiir, aad baan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, waxaan kugu soo dhaweynaynaa airport-ka caalamiga ee magaalada Berbera, waxaan ku leenahay welcome. Marka wasiir, waan soo kormeernay shaqadii, waa nala soo aragtay shaqaalihii, waa nala soo aragtay xafiisadii, waa nala soo aragtay shaqada. Alxamdulillah, si wanaagsan bay noogu socotaa. Shaqaalo gaadhaya ilaa 90 shaqaalo airport-ka jooga oo ka shaqeeya qaybo kala duwan ka shaqeeya. Waxay ka shaqeeyaan operation-ka, waxay ka shaqeeyaan RRF-ka, waxay ka shaqeeyaan customer service-ka, security-ga, intaasoo dhan. Hablaha iyo nimada airport ka shaqeeya tababar wanaagsan ayaa la siiyey, kambanigu siiyey juhdi badan iyo lacag badan iyo investment badan buu geliyey. Qalabka airport-ka yaala wasiir waa qalab cusub, hadday security check ta tahay, hadday cargo staff-ka tahay, hadday cargo handling-ka tahay, demdemiska hadday tahay, intaasoo dhan waa qalab cusub oo kambanigu investment iyo lacag geliyey. Marka wasiir, ku soo dhawow airport-ka caalamiga ee Berbera. Ugu dambeyna wasiir Mustafa Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay: anagu waxaanay wasaaraddii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, dabcan waxaan u soconay dhinaca shaqada iyo shaqaalaha halka ka shaqeeya, duruuftooda, waayaha ay qabaan, xuquuqaadkooda inay helaan, deegaanka ay ku shaqeynayaan inuu yahay deegaan ku habboon in bini aadan ku shaqeeyo ama shaqaale ku shaqeeyo. Runtii shaqaalaha waan wareysanay, mid baan u wareysanay, kullina waxay sheegteen inay nimco iyo barwaaqo iyo baraare qabaan. Waxaanuna soo xaqiijinay ama maanta halkaba ka xaqiijinaynaa inay shirkadda maamusha madaarka Berbera caalamiga ahi ay ka soo baxday xuquuqdii shaqaalaha iyo wixii shuruucdu ay ka rabeen. Cabdirashiid Cabarre, MMTV, Berbera.